inuu ku jiray wasiirada kale wasiirada maal walba ku jiray gudoomiye baro waa dastuurka dastuurkeena ugaasideenni dadkii ansixiye ka mid ahay caawa qaar meesha ka fadhiyo 11 sano sii maraya sida laga dhawaajiyeyna wixii oo 99 jirjir waa la dood ka mataagna inta yartahay dood ka taagan tahayna 10 ka sano laga soo dooday sanad walba waa laga dooday waa la yaqaana qodob kasta waxa la yiri waxa la yiri kara go'aan siyaasadeed oo kan qaadanay ah ayaa naga maqnaa waa bilowna haddii go'aanka siyaasadeed bilow soo ah waa soo socdiya laakiin hal mid aan ka ballanay dastuurka mashruuc ma ahan dastuurka waa masiirkeenni soomaalida qurxoon afartanka sano kadib kadib aan rabnaahi waddadii aan u mari lahayn waaye dastuurka sidaas daraaddeed dastuurku mashruuc maaha waa qodob qodobka labaad waxaan go'aaminay dastuurka soomaaliya dalka soomaaliya dibaddiisa looga hadli maayo dalkeenna gudihiisa looga hadlaa maalin aan baydhabo tagno maalin aan kismaayo tagno maalin aan garoowo tagno maalin aan dhuusamareeb tagno maalin aan jowhar tagno xamar mar aan joogno dastuurkeenna dalka gudihiisa looga hadlaa dibadda lala aadi maayo wax lagu fasax qaato oo war adiguna igu darba labadoo beri inaan 5-star hotel iska soo socdaan rabaaye la yidhaahdo ma ahan ummadaha sideenoo kalaa dastuurkooda dib u eeg dastuur aan qabi jirnay meel cidlaa kama banaan bilaabane 900 cishay ku qaadataa 120 cishay ku qaadataa dastuurka inay dib u eegis inta ku sameeyaan ay sii daayaan 11 sano waa la sii daynaa dastuurka ilaahay idankiis uu dhammaanaa marna waxaan rabnaa marka haddii aan noqonno kuwo waxa qurxoon guri muraayada ma ahana guri kale ma rabo yiraahda guriga oholi kalena aqal soomaaligii maxaan ku yiraahdaa kabadda iyo filqaha ay saarnaayeen uu yahay gurigii oo aqal soomaaliga ku jiraa laakiin maskaxdiisa waxaa ku taagan gurigan waa ka soconaya aniga kaa saar rabaa waa fiican tahay laakiin kanaad maaysa haysa horta kan qurxi bal intaad kaas ka gaaraysa horta kan qurxi dastuur dhammaystiran aan rabnaa munazal ma aha ilaahay aayada qur'aan uu soo dejiyey maaha fikir dad isku keenkeena waaye waa dhiman yahay mar kasta waxbaa ka dhiman laakiin maanta meeshaanu noo joogaa beeshka ugu dambeeyaan uga qoraynaa 5 sano kadibaa dastuurka dib loo eegaa 10 sano kadibaa dib loo eegaa waa dhaheena muddadaas aan ku dhaqmayna markii la gaaro dibaa loo ogaa waa noo fiican yahay wax laga bedela malahaye 10 sano kalaan aan ku dhaqmayna waxa oo shaqaynaayo waa wax noocaas adduyaduna sidaasay u dhaqantaa dastuur inta maalin la qoray abadiye iska ahoon waxba laga bedelaynuun dib loo eegeyn ma jiro sidaas daraaddeed haddaan halka meel iyo waxa ariga aan dareensanaa intaan ku dhaga ayra lama dhammaystiri kara dastuurku waa sidan dastuurka waa la dhammaystiraa caqligeennu inta uu nasiiyo oo ugu saxsanaan ku dhammaystiraynaa duruufaheennu intay naga ogolaadaan oo ugu saxsan waa ku dhammaystiraynaa oo hakan mayno u joogi mayno waxa aan 10 sano kadib gaari doono maanta wallaahi meeshaas ma joogno ma dhaheenno meesha maanta aan joognaan go'aan ku gaarina waxa meesha maanta aan joogo aan joogno aan qaban karnana waa qabanaynaa haddii alla yidhaah dadka soomaaliyeed marka saddexdaas waxyaabood ha u diyaar garoobaan shabaab kadib waxaan samaynayn dayn cafinta kadib waxaan samaynayn deeqda bini aadamnimo ee gacantu ay noo hoorsan tahay sidaan uga guuri lahayn oo aan ugu guuri lahayn walaxan annaga tacbannay oo annaga leenahay beerteenna ka soo baxay xoolaheenna ka yimiday maxaan ku lahaa baddeenna ka yimiday dhulkeenna hoostiisa ka yimiday ilaa nimco badanoo aanan garanaynin oo laakiin in badanoo ka mid a naloo garanayo maalin walba waxaad maqataan idaacadaha iyo social media kuwa taagan baddii soomaaliyeed baa la xaalufiyey waa la wixiyey caawa aan inta ku hadlayno 1000 markab ka badanaa baddeenna ku jirto oo ugaarsanayso oo kalluunkii daldalanayso oo mid ka mid oo wax naga siinayna aanu ku jirin
marka markii kuwa la sharciyeeyo dawladdu xogaa yar oo lacag dakhli uu ka soo galaayo baddi la xaalufiyo soddon sana baddeena la xaalufiyo ha wiilkaygiyo sida kaliya lagu xaalufinayna waa in qawaaniin iyo nidaam heshiis dawladdu leedahay inaan ilaashanno seen ku helayna badda inaan ilaalino dhaqaalaha u baahanahay dhaqaalihii inaan ayada ka keenno Soomaa haddaan kaash xataa keeda inaan mid heshiis la galno dhaano 10 sano soo socda badda ka kalluumayso laakiin shaqadan ABCD aan nala qabo qalabkan qalabkaana nasiib haye mid kala dhahayo waa la kala dhacay waa la xaday batroolkii dalka waa la gartay waa lagu xay war batroolka waa laga guuro waa laga socdaa waa laga tago waa meesha soo noogu jira ma ka tageyna waa laga guuro waa adduunyadu waa ka socotaa maalin walba maqashaa war haddii sanado yar ay noo hareen oo aan xoogaa aan ka sii faa'iidi karno aan wax ku qabsanno oon ka faa'iidno aanan soomaalida 2016 ka qurxoon aan u adeegsanno batroolkan waa la bixinaa kalluumaysigana waa la bixinaa wixii kale oo aan leenahayna waa la bixinaa si aan u noolaano kalluunka ma iibsan karno bishadaalka ma iibsan karno waa tuugsan karnaa laakiin miya caqliga meeshu naga jira fiiriya amrul waaqic xaqiiqada aan ku noolaano aan ka nimaado huwaada iyo been isushaaga 33 sanayn ugu haysaa meesha waxa dhabta ah aanan isu sheegina waxa dhabta aan isu sheegno waxa dhabta aan isu sheegno oo xukunka hadduu qaldan yahay waa qaldan tahay aan dhahno hadduu toosan yahayna waa toosan tahay aan dhahno meel uu toosin ka rabo hadday jirto meeshaan xoogaa sidaan si ka fiican oo loo samayn karaa jirto aan dhahno farta aan ku fiiqno haddii intan ra'yiga talada la siiyo oo qofkaas meesha jooga ama xukuumaddaas ama dowladdaas ay yeeri weysana raalli ahaa andaano aan diidno laakiin dee yaanan lugaha iyo gacmaha intaan iska xirno afkii baa juuqdi gaba yaanan noqonino haddaa inta aadana